turkiga waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaan maanta ay ka bilaabatay afti dadweyne oo loo qaadayo awoodsiinta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed. codbixinta ayaa meel walba si rasmi ah uga bilaabatay guud ahaan dalka Turkiga, aftidaasi oo ah mid la weydiinayo dadweynaha Turkiga in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan loo kordhiyo awoodda madaxweynenimo iyo in uu isbeddel uu ku sameeyo dastuurka dalka Turkiga. Erdogan ayaa doonaya in uu wax ka bedelo qaabka uu samaysan yahay dastuurka iyo baarlamaanka waddanka Turkiga. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa u arka tallaabadan inay tahay mid casri ah oo la jaanqaadi karta isbedelada dhinacyada marka ay noqoto wax ka bedelidda dastuurka dalka Turkiga, halka kuwa kale ee mucaaradka siyaasadda Erdogan ay ka muujinayaan walaac awood kordhinta Erdogan inuu noqdo mid keligii taliya oo gacanta ugu jira xukunka dalka Turkiga. Waxaa lagu diyaariyey goobaha codbixinta laba sanduuq oo ay ku kala qoran yihiin haa iyo maya. Sanduuqa ay ku qoran tahay haada haddii aad ku rido micnaheedu waa madaxweyne Erdogan ha jooga xafiiska oo ha haya talada dalka Turkiga ilaa laga gaaro 2029. Maalintii Sabtida oo shalay ahayd ayaa siyaasiyiinta waddanka Turkiga wax ay ka codsadeen dadweynaha Turkiga in ay dhiibtaan codadkooda oo ay ku ridaan sanaadiiqda loogu talagalay codbixinta maadaama Turkiga uu noqday jamhuuriyad qarni ka hor. 50 milyan oo Turkiya ayaa xaq u yeeshay in ay ka dhibtaan codadkooda 176 xarumo iyada oo natiijada ay soo bixi doonto maanta gelinka dambe. Haddii aftidan la qaadayo ay u dhacdo sida uu Erdogan doonayo, waxay noqonaysaa mid isaga siisa awood ballaaran oo uu ku soo magacaabi karo golo wasiiro iyo inuu soo saari karo wareegto, magacaabi karo qaadiyaasha maxkamadaha, iyo inuu kala diri karo baarlamaanka dalka Turkiga.